شيخ حاسكيغا ناسكا هدان كنوغو محي دينتو كقبتا سؤالي دلي رضا سؤال مسألة كوساب سن نينكو ينو حاسكي سن ناسكا كنوغو أنك لقادنو طبعا waxaa loo sameeyo nacf iyo caana laga maraadsade waa nooc istimtaac kamid sooma waa nooc istimtaac kamid marka hadii uusan wax caana ka nuugin laakiin naaska afka kaliyo wax caana si uusan ka nuugin markaasi inay banaan tahay shaki kuma jiro maxaa yeelay axaadiista tilmaamaysa istimtaaca iyo rag iyo dumarka gogosha iyo galmada ka hor waxa dhex mara axaadiistaasi ma aynan diidin cumuumkeedana waxaa laga qaadanayaa inuu bannaan yahay wax sharcan diidayana ma jiro oo nooc istimtaaca iyo mubaasharada iska bannaan ka mid suura waa suurada waa hadduusan caano ka nuugin suurada labaadi waxa weeyaan inuu caano ka nuugo laakiin uu iska tufo caani markiisa afkiisa galaan iyadana iska tufo iyadana way bannaan tahay wax ishkaalana ma leh suurada saddexaad waxa weeye inuu caano ka nuugo caanihiina liqo soo ma ninkaasi caruur ilmihii buu qadiyey marka kaas suurada iyada ah oo markii intuu caano naaska ka nuugo caanihii uu liqo suuradaasina sida raajixa ah way bannaan tahay jamaahiir ahli cilmi waxay leeyihiin wax ba'siya ma leh sababtu waxay tahay sharcan wax diidayaan jira haddii la yidhaahdo soo ma dhici karto caanahan uu islaanta ka nuugay in ay xurmo keento uu noqdo sidii ilmaheedii oo kale uu noqdo jawaabtu waxa weye maya lianna jamaahiir ahli cilmi waxay qabaan marka naas caano laga nuugay uu keenayo xurmo uu keenayo shuruud bay leedahay shuruudana axaadiista tilmaantay waa goorma waa inuu ilmuhu yar yahay oo caanuhu jirkiisa wax tarayaan laba sano iyo wixii ka yar caanaha uu cabbayna lafihiisa kobcinayaan jirkiisa nafaqaynayaan waa ilmo yar markaasaa wuxuu nuugay ay keenayaan taxriim keenaya marka labaad shardiga labaad nuugmada uu nuugay waa inay shan nuugmo noqoto sidii xadiidka caaisha tilmaamaya shan goor intuu nuugo mid walba intuu afka gashado nuugo inuu a kala baxo isagoo sidiisa u daayo ilmo haddana ku noqdo sidiisa u daayo haddana shan goor markuu saa u nuugo ayay xurmadu imaanaysaa soo ma tayib ninkan weyn marka ilmo yar ma aha soo ma ma hadduusan ilmo yar ahayn caanaha naaska uu ka nuugayo saamayn kuma samaynayaan jamaahiiru ahli lcilmi baa sidaa qaba wax saamaynay ku samaynayaan ma ay jiraan xadiid baa jira saalim mawlaa xudayfa oo guri ku noolaa oo gabadhii ajnabina xaafadda ka ahaa xaafaddii ku rafaaday kadibna nebi gabadhiga wuxuu ku yidhi xadiidka bukhaariga nuuji buu ku yidhi si aad ya xaaraam u kaga noo yacni wax si uu maxramku ugu noqdo xadiiskaasi waxay leeyihiin ama muxuu ahaaye xaaja keentay oo xaaja khaasa ama aduu sibay u awilayaa laakiin jamaa'iru ahlulcilmi waxay qabaan ilmaha yarkaabay caanuhu saameeyaan ee ninka weyn ma saameeyaan sidaasina waa madhabu saxaaba ridwaanullaahi calayhim cabdirasaaq fi lmusanaf wuxuu ku keenay cabdullaahi mascuud maya nin baa xaaskiisii caanihii ku istaageen naaskiiba caanuhu ku istaageen markaasuu intuu ka nuugay buu tufay ka nuugay buu tufay si caanaha naaska ku istaagay uga soo saaro ninkii waa shakiyey abuu muusa alashcari buu u tegey war islaantii baan caanihii ka soo saaray bal waran buu abuu muuse marka wuxuu ugu fatwooday sibuu su-aasha jawaabta ugu dhigay waa soo tegoo cabdullahi mascuud buu u yimid markaasuu yidhi niyow tana igu dhacday abuu muuse anaan u tego sidana uu igu jawaabay ayadoo warkii lahayaba abuu muuse yimidba markaasuu wuxuu ku yidhi war abuu muuse war ninkan ma ilmo yar baad mooday bu
يا أتظنه رضيعا بكوي وواحد ما لين يسأل المير والناس نوجا مرك الله يعني وحوي أنا الله ذا هي وحي أدنى تواص واقف سامية مرك صحابة رضوان الله عليه مذاهب عمر عبد الله بن عمر تمام تو أثرت وكسو جنتهاي مرك واحد يوم ملأ ونوع استمتاع كم ذا